waxaan u sheegaynaa siciisto keeyi xildhibaankii ugu horreeyay afleegaadada ku bilaabay buu ahaa iyo maaga ku bilaabay manihin dad xildhibaanada qarankii la doortay ee waajibaadkoodii gudanaya iskugu digaa laguma xalaalaysan karo shaqada in lagu hor istaagay qara lamaan qara lacayo waxaanu aada uga xunna halkaa wax kasta oo dowladnimada ceeb ku ahayd wax kasta oo diinta ceeb ku ahayd wax kasta oo soomaalinimada iyo wadajirka iyo midnimada ceeb ku ahayd halkaasay maanta ka dhacday anigu waxaan halkan ka sheegaya inaan shirkii xidhay markaan arkay mas-uulkaasi shaqadii aanu ka doonaynay inaanu diyaar ahayn u ka jawaabo markaa waanu fasaxnay markii dambena ku wixii sii watay insha allaahu waxaanu wadaagi doonaa o bulshada wadaagi doonaa saxaafadda la wadaagi doonaa wixii dhacday halkaa maanta ka dhacay ayaan la wadaagi doonaa guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada soomaaliland waxa ay ka jawaabeen eeda uga yimi guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka cabdikariin xinif oo saaka u kulan dhex maray islamarkaana kulankaasi ay ku kala kaceen guddida waxa uu hadlay guddoomiyaha guddidaasi xildhibaan mustafa cabdilaahi khayreeye maanta uu salaase ah 12-kii bisha ah waxaa halkan aanu ku lahayn kulan sidaaad waxa weeye muuqaalkii daawanayseen markii kulanku laga soo baxay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka mastar cabdikariin ninka la dhaahdo ayaa halkan marti ugu ahaa guddiga saxaafaddu sidaa ay ogeyd ee wadashaqayntu nooga dhexaysay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda halkan imaada ee aan waraysanno waajibkaygu waxaa guddigaygu inaan waxa weeye la duubo dabeetana waxa weeye bulshadii loo adeegaya la gaadhsiiyo waxaanu idin ballan qaadaynaa dhacdooyinkii iyo fintiskii halkan ka dhacay si bulshadu marag ugu noqoto inaanu waxa weeye idinla wadaagno guddoomiyaha dhowr kulan horaa naga baaqday oo cudurdaarku xaggiisa ka yimi guddiguna iyadoo mas-uuliyad muujinaysa iyadoo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ixtiraamaysa waxay ka aqbashay kulamadaa oo aan sababayn weyn loo cuskan maanta guddoomiyuhu yimi maanta guddoomiyaha noo yimi oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan hay-adda oo la taliyayaashiisiiya waxaa dhacday in guddoomiyahaasi isagoo aan deganayn noo yimi isagoo aan deganayn oo cadho badani ka muuqato oo aada mooddo inuu dirqa ku yimi laakiin go-aanka uu ku yimi ahayd inaanu xog waran guddiga siinin guddoomiyahaasi waxa weeye nin soo dagaal tegey oodaya annagoo ixtiraamayna oo guddiga shaqadii iyo waajibaadkii ay lahayd waxa weeye inuu ka jawaabo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay ayaa halkan aanu ku qaabilnay waxaanu isku dayn anigoo guddoomiyihii guddiga oo xil weyn iga saarnaa ahaana guddiga mas-uulkeedii ninkii loo casuunaan ahaa ka guddi ahaan inaanu dejino oo kulamadeedii labaatankii daqiiqo hore waxay naga qaateen saad arki doontaanna inaanu dejino inaanu waxa weeye su-aalaha waxa weeye aanu qabno uu diido inuu waxa weeye marba isdiidsiiyo inuu su-aalba su-aal ku taaro inuu waxa weye jaafaajiraq aan ku dhisnayn cilmi oo aan ku dhisnayn caqli oo aan ku dhisnayn mas-uuliyad ayuu waxa weye halkan la yimi anigu xildhibaanadii guddiga ahaa oo xildhibaano ixtiraam la ahaa waxaan ku dayey inaanu dhegaysano marka hore marba meeshu isku taarayo hase yeeshee waxay keentay markii dambe aflagaado cay hanjabaad bulshadu arki doonto oo waxa weeye lafjaba oo aan akhlaaqda iyo aadaabta iyo waxa weeye diinta midna waafaqsanayn oo khilaafsan ayuu ninkaa mas-uulka yimi waxaanu aada uga xunna mas-uuliyiinta dowladdii aan u yeedhnaa shalay toole ayaa ugu dambeysay wasiirkii dhallinyaradii ciyaar halkan joogay waxaanu halkaa ka sheegnay annagoo ixtiraamaynay inuu nin waayeeloo si degan oo odaynimo ah u waramay shaqadiisii nooga waramay si degan aan isku xog waraysanay annagoo waxa weeye ixtiraam iyo qadarin iyo wada shaqayn isku hayna ayaan halkaa ka tagay ballanta iyo waajibka guddiga saaran waxa weeye mas-uul kastoo halkaa imaada dhacdooyinka guddigu kala kulanto iyo waxyaabaha uu guddiga waxa weye la wadaago inaan dadka u bandhigno waxaan daawaday mas-uulkii oo shir shareed qabtay
waxaan daawanay isagoo aan bixin 10 daqiiqo hadii markii gudiga halkan ka baxay xafiiskan isagoo ay tamaya markuu ka baxay xafiiskiisa markuu gaaray warbaahinta way daba socotay oo la hadlay wuxuu na amaanay aniga wuxuu amaanay Siciid Sokeeye wuxuu caayay xilbanaanada xilbanaan kamida waxaan u sheegayna Siciid Sokeeye xilbanaankii goorayay oo afleegada ku bilaabay buu iyo maaga ku bilaabay een minihiin dad xilbanaanada qarankii la doortay ee waajibaadkoodii gudanayay isku gudiga laguma xalaalaysan karo shaqada in lagu horjeegay qaar la amaan qaar la caayo waxaan aad uga xunnaa halka wax kasta oo dowladnimada ceeb ku ahayd wax kasta oo diinta ceeb ku ahayd wax kasta oo Soomaalinimada iyo wada jirka iyo midnimada ceeb ku ahayd halkaas maanta ka dhacday anigu waxaan halkan ka sheegayaa inaan shirki xidhay markaan arkay mas'uulkaasi shaqadii aanu ka doonaynay inaanu diyaar u ahayn inuu ka jawaabo uu dagaalansan yahay waxaan xidhay shirki halka waxaan fasaxay waxaan ku mudan gudoomiye kol haddii aanad soo diyaar garoobin taa aad maanta waddo tii aan u soo diyaar garoobin maaha anagu marka waanu fasaxnay markii dambe waxa ku wixii sii watay insha allahu waxaanu wadaagi doonaa bulshada wadaagi doonaa saxaafadda la wadaagi doonaa wixii dhacday halkaa maanta ka dhacay ayaan la wadaagi doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo waxa weeye qaranka madaxweynuhu ah hay-adda dowladda iyo waxa fulintana waxa weeye odaygeediya mas-uuliyiinta uu qaranka u magacaabayo xilba ka saaran waa wixii uu qaranka u dhaartay waxaan leenahay mudan madaxweyne mas-uuliyiinta qaranka u magacaabayso waxaan leenahay inaad dee daba gasho oo shaqada qaabkay u gudanay aad gudatay aad waxa weeye ku daba gashayde mas-uuliyiinka mas-uulka aad maanta magacaawday wixii halka ka sameeyay wax dowladnimada ka mas waxa weeye ku qurux badan ma ahayn gooluhu waajibkiisa uu ka qaadan doona madaxweynahana xilba ka saaran inuu ka guto waajibkiisa ta waajibaadka gudiguna waanu naqaanaa waxa la baahi karo halkaa waxaa loogu yimid talyaal ciidan mayaanu idinla wadaagnayna kulankiina dhex maray idilamaanu wadaagin waxaanu ognahay annagu mas-uuliyiin qaran baanu nahay sirta qaranka mas-uuliyadaha qaranka inta aan la faafin karin waanu naqaanaa inta la faafin karin waanu naqaanaa waxa weeye waajibka mas-uulka aan weydiino adeegii ummadda waxay ka jawaabi kari waayey guddiga inuu ummadda noo kala markhaati furayso gudoomiye gudoomiyuhu hadlay waxa uu sheegay in markii uu xafiiska tagay aad weydiiseen hadallo deel qaaf xilbanaanada qaar weydiiyeen oo ay ka mid yihiin shirkii kulmiye ee 20 guuradii in hadalka uu ka jeediyey hadal la jarjaray oo ku saabsanay gudoomiye ciro bal hawsha maxaad ka jawaabaysaa waxaan kaga jawaabayaa aad bay su'aashaas u yartay xilbanaan maxamed abiy ba su'aal weydiiyey wuxuu weydiiyey xeerka xeer number 71 ee xeerka kala xadaynta maamulka iyo hay'adaha dawladda qodobkiisa 88aad ayaa tilmaamaya madaxda hay-adaha iyo wakaaladaha qaranku inay madax bannaanaadaan siyaasada inay ka madax bannaanaadaan marka conflict of interestka inuu qofku mas-uuliyadda u hayo ee adeegii bulshada loo adeegayey inuu kaga mashquulo waxaan waxa weeye laaqi ku ahayno ummaddu aflagaadeeyo waxa weeye mas-uuliyaddiisa dhaawacaysa marka mas-uuliyaddiisa wixii dhaawacaya waajib baa naga saaran waayo qaranka iyo bulshadiina dooratay si wacan in loogu adeegaanu doonina in qofkii ay adeega ka sugayeen ay ugu adeego doonimayno Ibrahim Chokar ayaa la ismaacil CBA TV Hargeysa.